qofkay khasab ma ahan inay kaliyahan adiga ahaan ama qof kale khasab ma aha jijuna ma aha baayo waa wax caadi ah oo caalamka ka jira inay micnihi qofka xubnihiisa uu gadan karaa xurbu u yahay isagaa mas-uul ilaahay ka saaray kaas. Asalaamu calaykum abaayo, waa ku mahadsan tahay kasoo hadalka kasoo hadashay arrimaha yaga iyo channaalka yaga inaan kugu soo xidhno hebigaagu noqday. Abaayo, waxaa ka horeeya caafimaadka qofka oo la baaro inuu raalli ka yahay kelida in laga saaro laga gato kelida oo qiimaheedu yahay ilaa 60,000 ilaa 70,000 haddii uu caafimaad saa'ida qabo. Haddii xoogaa kelidiisu daciiftana 60,000 meel ahaa ilaa $55,000 oo dollar, sida beerka oo kale wadnaha oo kale wax walba caalamka bay waa la bedelaa. Kusoo dhawow channaalka iyaga waan kugu soo darayaa, asxaabta kalena sida uga soo heshay waa inay uga soo helaan baan filayaa insha allah. Asalaamu calaykum asxaabta gruubka kusoo dhawaada channaalka iyaga, waa inay kusoo darayaa qofkii diyaaro ah beerka iyo keliyaha iyo kala gadashada kaas dhakhaatiirtaas caalamkaba qalayso qofkii kelidiisa u baahan inuu iibsado, sidoo kale beerka oo kale kusoo dhawaada maynu kusoo daraa wixii diyaar u ah luuqa hayso qaleen. Abaayaha, xarumo waan leenahay gobol kasta oo Puntland ka midana waan ku leenahay, gobollo badan baan ku leenahay sida gobollada Puntland oo kale, Soomaaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Jubbaland. Mida qalankaaga sheekeyn karo keliyaha keliya maahan ama beerka ama xubnaha kaleeto qofka bini-aadamka, in xitaa qofka dumarka markuu haysto in ma ku filan ilaa iyo dee aduu isleey alxamdulillah maanta in ma kugu filan waa haysataa, xitaa makaanka uu iibsan karo. Abaay, waxaan wax dhiba maahan, maadaama ilma dhasho waxaa laga yaaba ilmaheed inaysan nolol fiican haysan ama wax badan aysan u awoodi karin. Haddii ay makaankeeda u iibiso waa $200,000 oo dollar, $200,000 ilmaheeda baahidiisa, mid jaamacadeed, mid guri, mid dhaqan, mid gaari, kulli way ku difaaci kartaa. Abaayo, dhimalaha markaa abaayo, haddii aad dad noocaas oo kale tahaysid nala soo xiriir. Waana ku mahadsan tahay hadalka ila soo hadasho. Sabablan, sentala lagay na samok, yeah.
On the second, Mickey Oshi, Oyo.